السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالي الكسو دو هذا الواد قروح شانل وان اذين سلامي مالو البواد ونذك جوكتان وحان اذين رجينا يا قيري عافي ما دمانتينا ولالها عسوب شانل كسو بيرو حان اذين لا سو دو هذا جزاك الله قير بوقشة شانل كسو بوقتان يسيد سبسكرايب تاو دادين ولالا دو فيديو غان فيديو غي كوغوري وياهاي ام شانل كمر كوغوري اسو بوقني سيد وحان كولاي اسو دوو هداويلي سبسكرايب دين فضلا سبسكرايب ده غنباليل كتاو سيد فيديو والبعصب وكوغو سو دعو سيدو كلان دنك سوشل ميديا هادا تالي اي سؤال وحوال باقات وباهان تاي واحد ايغولس ايغسو درسان كرتا سناب شات كا اي انستغرام كا ايا فلو ايغسو دي كرتا سيدا ماشي سو اركتين شاشة دهوري maanta waxaan oo wadaa qisa yar maanta waxa muwadi sidoo kale tan walaalaha cusub waxaan idin la soo dhawaada magaciiga waxa waa Hafsa ama Xafuus dadka hore channelkayga hore oo ugu xirnaa Xafuus ayaa ii yaqaaniin Xafuus Som ama Hafsa Som soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhamaantiina maanta waxaan rabaa qiso aad iyo aad ii taabatay in aan ila wadaago qisadaasayd waxaan jeclaystay inaan bulshadeedana u soo bandhigo wax badan ayaad bulshada wax u tari doontaa insha Allah qofki damir leh iyo aqli lehba uu ku cimri qaadan doonaa haduu Allah subhanahu wa ta'ala idmo waxaan dhageystay qiso qisadaas ayaan rabaa idinkana inaan ila wadaago sida uu ogaatiin gabar ayaa jirtay waxay jirtay 30 sano ayay jirtay wiilina ma guursanin marka waxay jeclaan jirtay caruurta ayay aad iyo aad u jeclaad caruurtan sidoo kale aad ayay u jeclaayeen qaasatan caruurta walaalaheed ee dhaleen dhan waxay waalidkood waxay ka jecel yihiin eedadood iyo hawaryartood gabadhii ayaa waxay ka shaqeyn jirtay meel oo goob shaqo ayay ka shaqeyn jirtay marka mar walba waxay sameyn jirtay markay subaxdii shaqada ay aadayso macmacaan iyo nanac iyo waxaas ayay boorsadeedu ku shubeysaa cunug walba oo ka hor imaado ayay u qaybin jirtay sidoo kale cunug alla cunugii hooyadiisa aamusiin weysane ayada ayaa loo wici jiray oo aamusiin jirtay ama ka qosolsiin jirtay cunugii qosli waayay markaaseeti sidoo kale saaxiibadeed oo cunug agoon ah qabto ayaa jiri jirtay marka ay shaqadeeda kasoo baxdo cunugaaseeti ayay soo booqan jirtay marka hadiyadii uu ka dalbado ama maalinta ay la joogto haduu wax ka dalbado dalabkiisa ayay u hirgelin jirtay ayay u keeni jirtay marka maanta maalin maalmaha ka mid ah ayaga oo bareega fadhiyo ama shaqadeeda xilliga nasashada ayaa meesha naagaha meesha fadhiyeen ama bareega qaadanayeen ayaa naagtii maamulada ama mudiirada ayaa waxay tiray ah ilaa hadda adiga ma aroosin miya aniga gabadheeda waxaan ku qasbay ayadoo 27 sano jirto inaan u guuriyo nin sida owlaad la'aan ee ugu dhicin qofka haduu mar 27 kor u dhaafo wax ma dhalaayo adiga gabadhii ayay waxay isku dayday inay qalbiga ka jibiso marka dhanka kalena waxaa fadhiyeen rag ayagana shaqada bawza ama bareega ku jiray raggi ayaa waxay dhaheen gabadha ka haku dhaga hadlina iska daay laakiin ayadii warkii way sii joojin weysay laakiin gabadha maxay sameysay ma qeylinin ma xanaaqin waxay isku dayday sida dadkaas buuxaan ay u ilmeynin waxay isku dayeysay in ay dhoola cadeeso mar walbo markaaseeti shaqadii ayaa soo dhamaatay guriga ayay imaaday aad iyo aad ayay u ooysay kadibna way soo weysaysatay saligii ayay soo istaagtay kadibna waxay Allah subxaana wa tacaala ka bariday in uu murugteeda farxad ugu bedelo uu sabarna siiyo qur-aankeeda ayay iska akhrisatay salaatuleyl ayay dukatay way iska seexatay markaas maalmo kadib ayaa waxaa soo wacday gabadhii oo saaxiibadeeda aheyd oo aan idin sheegaayo oo cunuga agoonka haysatay ayaa soo wacday waxay tiray doktorka xaafadeena ayaa aad iyo aad kaaga helay wuxuuna rabaa in uu ku guursado gabadhii ayaa waxay tiray iga warsug anaa war kugu soo celinayo markaaseeti ayay Allah subxaana wa tacaala ayay u sajuuday kadibna amarkeeda iyo taladeeda saaratay
kadibna gabadhii way ogolaatay, ninkii ayay faraanti isku geliyeen, kadibna guurkoodii ayaa dhacay. Markaas ayay markii arooska dhamaaday ayay waxay ku soo laabatay shaqadeeda. Shaqadeedii ayay waxay ka waysay mudiiradii ama maamuladii, qof walba sida uu u yaqaano, ama booska ama boosada, ayada naag waaye ileen naagta, ayay shaqada ka waysay 3 maalin. Markaas ayay asxaabta xilliga bareega waxay weydiisay, aaway ayay dhahday boosadii ama booskii ama mudiirada. Markaas ayaa waxaa la leeyahay mudiirada waxaa ku dhacay dhib weyn, gabadheedii ayaa la furay. Marka dhibaatadaas iyo murugtaas ayay la maqan tahay, ayay dhahday, ayaa la dhahay gabadhii aad iyo aad ayay uga xumaatay arintaaseeti ee naagtaas ku soo wajahday. Allaahu akbar, ilaahay raxmadda iyo naxariista waa loo kala dhashtaa. Shalay ayada naagtaas hadda ee ayada u naxeyso, shalay way ku kortumanaysa, waxayna isku dayeysay dadka meesha fadhiya dhan inay ku ceebeyso ama ku fadeexeyso inay waqtigii guurkeeda ay dhaaftay. Markaaseeti waxay dhahday aad ayaan uga xumahay. Marka mudiiradii ayaa waxay sameysay gabadhii gurigeeda ayay imaaday ayada oo ooyneyso oo dhaheyso, ii cafi waa ku baryayaa, ii cafi, waxaa laga yaabaa qaladkii aan kaa galay ama dhaawicii aan ku gaarsiiyey in uu gabadheeda darteed loo furay. Wii ayaa waxay tiray, mudiiradeeda ayaa waxay ku tiray, aniga wax kuuma qabo laakiin waxaan kuu sheegayaa, ayay dhahday, adduunkaaneeti Allah subxaana wa tacaala qof kuu rabana wax wuu siinayaa, qof kuu rabana wuu ka qaadayaa, sidaas uu ogow. Iyo qofka bini'aadanka haddii aad mar dhaawacdid, ma ahan si sahal in boogtaaseeti uga daaweysmeyso. Marka gabadhaaseeti waxa ay ka wadaa hadalkaaseeti, qofka inta aadan dhib u geysanin ka fiirso ama inta aadan falin ayay ka wadaa. Marka mudiiradeeda way ugu talagalaysay inay hadalkaas ku gubto in ay qof 30 jir tahay oo weli ay guursanin, oo gabadheedana 27 ay jirto oo la guursaday, oo qofka 27 mar hadoo kor u dhaafo uu faa'iido laheen, inuu wax dhali karin, laakiin Allah subxaana wa tacaala wax walba ayuu awoodaa. Taas ayaa ummadda ka maqan ama ka indha xiran yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa asxaabta Ilwaad Qurux idinkana qisadaaneeti in aad wax ka fahmi doontiin, aadna wax ka qaadan doontaan. Insha Allah biidhnillaahi kariim, qofka wax xun ha ku dhihin, bin aadana tahay waa qaldoomi kartaa, laakiin haddii aad aragtay inaad qaldoontay ha ku sii soconin qaladkaaga. Isku day inaad qofkaaseeti cafis weydiisatid, amaba hadduu qalad kaa gale aad iska cafisid oo iscafisaan. Cafiska waa shay muhiim ah, mar walbo qofka waxaa fiican inuu cafis doorbido. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu jecel yahay dadka cafiyo. Sidoo kaleeto rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay isku naxariista Allah, sida Allah uu idinku naxariisto, amaba irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, u naxariiso qofka dhulka joogo sida uu kuugu naxariisto ama uu ku naxariisanayaa qofka samada joogo, ama Allah subxaana wa tacaala. Insha Allah ka raali naqda haddii tarjumaada ama sida aan u tarjumo ay qalad noqoto, haddii wax qalad aan sheegana nafteyda iyo shaytaan, haddaan saxayna Ilaahay miisaanka xasanaad ha iigu daro. Insha Allah waxaan iiga codsanayaa asxaabta, haddii aad qisadan ka hesheen oo jeceshihiina qisooyin kale, oo aad haysiin qisooyin saan camal oo cibri qaadasho leh oo muxtaram ah, iigu soo dira Snapchat-kayga ama Instagram-ka, meesha aad jeceshihiin. Haddii aad videogaaneeti ka hesheen ama qisadan aad ka hesheen, fadlan like saara. Sidoo kaleeto haddaa rabtiinna ehelkiina iyo asxaabtiina usii sheer gareeya, sida ayagana ugu faa'iideystaan ama ay uga helaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad channel-ka kor u qaadaan, youtuber-ka ama qof walba oo bulshadiisa ama wax uu rabo inuu bulshadiisa usoo bandhigo. Sidoo kaleeto waxaa horumarin karo bulshadiisa. Bulshada waa muhiim,
bulshada waxna way dhistaa waxna way dumisaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad channelka si kala kicisiin, aa sheer gareysiin, ehelkiina asxaabtiina la wadaagtiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa wax badan oo laga faa'iidayo in aan soo gudbiyo oo hadeertaanaba aan soo bandhigay. Insha Allah hadaa ra'yi wadatiina commentiga iigu dhaafa, siina sheer gareeya, like-tana ha iloobina. Sidoo kale hadaa nagu cusub tahay subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fura sida video walba cusub aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba aa u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Hadalka ayaan idinku dheereeyay, inta aan videogan video la mid ah ku kulmeyno waxaan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama, fi amaanillaah.